madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa goob u galay qaybaha ay ka kooban tahay xarunta loo bineeyay hay'adda dhowrista tayada ee uu xadhigga ka jaray. Waxaanu madaxweynuhu warbixin ka dhageystay madaxda hay'adda ka arrimiya oo ku xuguramay adeegyada ay bixiyaan iyo qorshayaasha mustaqbalka ay ku taamayaan. Intaa kadib, madaxweynaha Soomaaliland waxa uu ka qayb galay madal loogu dahqaadayay dhismaha loo bineeyay hay'adda dhowrista tayada, waxaana goobjoog ka ahaa xubno ka mid ah golaha wasiirada, guddoomiyaasha hay'adaha madax bannaan qaarkood, iyo taliyaasha ciidamada qalabka sida. Guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Soomaaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf ayaa si qoto dheer ugu waramay guulaha hay'addu ku tallaabsatay iyo waxyaabaha mustaqbalka ay ku taamayaan. Mudane madaxweyne, waxa weeye waa markii horeysay hay'adda tayadu ay yeelato hoy ay iska leedahay oo kiradii aanu kaga baxno, farxad weyn bay noo tahay. Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadsan, waan ugu mahadnaqaynaa adigana waan ugu mahadnaqaynaa madaxweyne. Qorshayaashii iyo himilooyinkii aan ugu soo bandhignay in hay'adda tayadu ay doorka ay ku leedahay qaranka aanu gaarsiino oo aan nagu garab gashay Ilaahayna nagu garab galay dhammaanteen, waa kaaga mahadcelinaynaa madaxweyne. Waxaa kaloo aanu halkan ka aasaasnay mini lab saynu ku soo aragnay mishiinno samaynaya waxyaabaha degdega ah, madaarka oo kale, kastamada oo kale aanu ku baadhayno haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha allah laabka qaranka ee miisaaniyadda qaranka laga dhisay oo qalabkiina aanu hadda qorshaheedii ku jirno oo 15-ka bisha tenderkii la sameynaya ama iibkii qalabka la soo yuunayay uu dhammaanayo, waan rajaynaynaa muddo 2-3 bilood ah in qalabkaasi uu inoo yimaado insha allah. Wax badan bay iska bedelaysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa mas-uuliyiinta hay'adda dhowrista tayada ku bogaadiyay dadaalkooda waxqabad, waxaana kula dardaarmay inay kordhiyaan adeegyada ay shacabka u hayaan maadaama ay halbowlo tahay hay'addani. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii waa hay-adaha waxa ka mid ah aan sheegayo dhallinyarada ama guddidooda iyo shaqaalahooda badan ay maanta soo bandhigeenba. Marka aad iyo aad baa wax lagu farxay tahay 3 sannadood in gurigan laabkii berbera dalka oo dhan gobolbay la gaaro waa shaqo aad u wanaagsan xagga dhismaha ku hambalyeynaya. Waxaan u raacinaynaa tayadu way ka duwan tahay hay'adaha kale. Waxaa laydinku yidhi oo xil laydin saaray dastuurku bini-aadmigaa Soomaaliland ku nool iyo waxaan u gudbanno badeecadda waxaynu cunaynaa inaanu caafimaadkeena waxba yeelayn. Marka koowaad idinka wax saaran, laba inuu wax u taro qofkii cuntada u iibsaday waxba soo iibsaday inay wax u tarto ama ilmihi yaraa ama qofkii da-dahaa markii xoog ahaa inay cuntadaas dheeftaasi ay wax leedahayna idinkaa laydinka rabaa. Mas-uulidda cid kale haysa ma jirto, waa nolosha bini-aadma. Waxaa la idinka doonayaa qofku shaygu xidhanayo ama uu ku seexanayo ama gurigiisa uu surayaa inaanay caafimaadka wax yeelayn. Marka caafimaadkii dadka, xaragadii dadka, intiiba idinka la idin dhiibanka rabo. Marka tii dhakhtarkii iyo tii maxkamaddii iyo tii scientistkii intiiba idinka la idin dhiib. Marka hawsha in Ilaahay xilka idin fudeeyo idina ku dadaashaan oo aydaan dan iyo mushahaare iyo wax u egadana u eegine aad tihiin naftooda horayaal dadkooda iyo qalkooda ilaalinaya. Waa dardaaran dhammaan shaqaalihiina guddoomiyaha ilaalka intaa qabteen ood ku hambalyeynana in ka badan ood ka rabna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa shahaado sharafeed guddoonsiiyey madaxda shirkadda GTS iyo Hirsi oo qayb weyn ka qaatay dhismaha xarunta hay'adda dhowrista tayada iyo adeegyada tiknoolajiyadda ah ee ay ku shaqeyso. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiib, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, hay'adda dhowrista tayada caasimadda Hargeysa.